سلام آد إي آد وقيم البدن أو آد قلبي جيجا كتمدي ودنهيجا أو أن أقبه ومد الصوماليات ملك السيجوكتو وحان جعل هاي ومد الصوماليات وحان هاي قبر الصوماليات وحان قلبي جيجا يودنهيجا كقرن صومالي هرمر كذا سيدي أنكو قارتين لهم waxaan ku fakaraa mar walba sidii umada Soomaaliyeed ay u midoobi lahayd sida u noqon lahayn ul iyo diirkeed Soomaalidu waxay ahaan jirtay dad sharaf leh dad isjecel dad wanaagsan oo quality leh oo qabiil lahayn oo qolo lahayn oo magaca Soomaali markii la dhawada istaaga insha Allah biinilla quality inaga ma dhamaanin wanaag inaga ma dhamaanin waxaan rajaynayaa biidnillaahi baari ilaahay idinkiisa in soomaalinimadii midnimadii sharaftii haybadii qiimihii iyo qaayihii aan lahayn inay soo noqoto wayna soo noqonaa insha allah biidnillaah waa iga wada dhareegsantihiin saan filaayo maro dhagtigaan ilaahay xaggiisa ka timid subxaana wa tacaala laakiin markay dadka i dhahaan qof waa la naatihe ma fariisatid waxaan dhahaa dhalada intaan kor u qaado dhaladaas waxaan rabaa soomaalida inay meel ka gaarto waxaan rabaa soomaalida inay bedesho nolosheeda soomaalida inay midayso waxaan aaminsanahay dhaladaas inay matalayso waddankii soomaaliyeed dadkii soomaaliyeed nationka soomaaliyeed meel kasta oo adduunka ka joogaan inay dhaladaas aan sameeyey ay matalaysa aaminsanahay ani qalbigayga waxaan rajaynayaa waxaan rajaynayaa insha allah oo ilaahay ka rajaynayaa in ay noo soo noqoto midnimadeenii dhaladaas inay horseedo midnimadii soomaaliya inay isku soo celiso waxyaabaha shaydaanka uu ka shaqaystay oo ummadahan kale oo reer galbeedka ay ka shaqeeyeen in alle subxaana wa tacaala hoosteena ka bixiyo dhexdeena taasaan rajaynayaa ay dhaladaas u horseedo in ay soomaali one nation one people one country inay noqoto insha allah waxaan u maleynayaa haddaan uga baxo intaas qeyradii soomaalinimo ay haysay waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga bilaabo taariikhdeeda oo aad uga dharagsan tihiin sida horeba u ogeydeen dhaladaas waxaa u sameeyey 2006-kii anigoo soomaaliya tegay ilmo agoona oo dhibaataysan dartooda baa u sameeyey ilmihii agoonta ahaa wixii agoon iyo dad yatiina iyo dad in loo gargaaro iyo ala dirti loogu istaago waa ogtihiin maanta meeshay gaartay wataasaa dhaladii wataas ilaahay dirti loogu istaagay waxaa idiin sheegayaa gabdhaha soomaaliyeedo ilaahay subxaana wa tacaala dirtiis wixii loogu istaago way barakoobaan horumarna waa lagu gaaraa waa ogahay inaa wada maskax badan tihiin waa ogahay inaa wada caqli badan tihiin waa ogahay inaa karti badan tihiin maanta waana la bartay markaan dhulka qurbaha imaanay gabdhihii soomaaliyeed waa la bartay waxay yihiin dadnimadooda iyo sharaftooda iyo haybadooda waana la bartay waxaan nahay waana lagu sheekaystaa caalamka saan gabdho adag u nahay wallaahi been idiin ma sheegaayo caddaan iyo madow iyo afrikaan iyo carabo waana lagu sheekaystaa annagoo diinteeni haysano annagoo ilmiheeni korsanayno annagoo caruurteeni diin barayno annagaa masaajidada dhisno qurbaha la jooga annagaa dugsiyada dhisno annagaa dadkii baahnaayo soomaaliya jooga wax u qabanno ma fahmaysaa qofnana ma xaqiri karo noowana xaqiri kar ma laha waxaan nahay waan nahay waana soo baxnay marka waxaan idiin sheegayaa adinkoo saa u karti badan oo u dadnimo badan oo sharaftaasi haybadaas ilaahay idin siiyey ilmihiinina wato waxaan idiin sheegayaa productiga aan idiin keenay waa good opportunity runtii waa kambani ilaahay xaggiisa ka imaaday ani wax kale ma dhihi kara anaa keenay xataa ma dhihi kara ilaahay xaggiisu ka imaaday marka waxaan idiin sheegayaa maadaama alle subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka imaaday kambanigan dhista waa kambanigiinii ani ha ii danaynina maxaa la dhahaayey dhaqaalaha u danaynina magaca soomaaliyeed u daneeya ani caddaana ii taagan oo raba inuu qaato oo yar iska gal 30 million qaado iska dhaqaaji waa ka diiday sababtaa u diidayna waa soomaali jecel
والله وا سومالي جعل محايلي سومالي انت انت واخ كو درسته اي بنفيت كاس قادنايسو غبر دغ غشتي ويل كيد ويل كو سي دلي ويل كو سي دلي اي قادنايان اي خنايان اني اجرا اي سخدو ان دادي سوراي ونت دادي سوراي ونت wa ogahay in labadii meter li geeynaayo oo yoom mila ayaam dhimanaayo waxaan rabaa dadkayga inaan wax fiican oo sharaf leh oga tago waa laga tagay wasareena noqon waa laga tagay ninkii xoolaha intuu sameeyo jawaanka lacagta ah asaga dhabarka ku wadan jiray markuu dhintan hantidiisa godka la gali jiray waa laga tagay we are not that anymore company aan dhisanayna generation after generation 4 5 6 7 8 generation socona insha Allah nagama aqli badna dadka wadanka saaf u dhaqmaayo waa in aan knowledge ka aan ka ugu iimaane meelahan waa in aan qaadano waa in aan ku fakarno in aan anaga change sameyn karno dadkaaneeto iimaane male diin male anaga diin iyo akhlaaqi islaani ma leenahay at the same time we have to show who we are anaga islaama in aan ka maskax badanahay ka aqli badanahay ka karti badanahay ka dadnimo badanahay hadaan soomaali nahayna maanta waxa noogu jira liiska page kana noogu jira maxaana loo yaqaanaa maxaana loo yaqaanaa haddaan soomaalina maxaana loo yaqaanaa inaan nahay dad dadka dila dad dadka qarxiya dad dadka nafta u keena laakiin ma nihin dhiib insaar ma nihin ma nihin dad quality leh oo meeshay tagaan afarta qaaradood ka muuqdaan nahay meeshaan tagna businessaan ka furnaa meeshaan tagna dukaamaan ku leenahay meeshaan tagna mid xalaalaan ka furnaa meeshaan tagna hadda heer waxaan gaarnay aan ku tartanno inaan barista noqono الحمد لله ناشن ساس أما جرتو ده وده مدا نوجس وهرية أنا قحوي تقول لاس 25 يار سائماني لكن ده أولي قد دقنا أو كنولا وحبا كما إيسان نقول إن دولك حاق جرين مارك كوالتي غاس إي فاليو غاس آن لين هاي أدون كتوسنا إن ورشادة سما إيسان كرنا أنا غو إسكو دوبن أدون كتوسنا إن آن وحن نقو كرنا أدون كتوسنا إن آن مدحوين عشيقي وحن ربنا إسكايد استلمت إركا أن سوى تعبن كرنا waxaan idiin sheegayaa kambaniga aan aasaasay wuu socday maanta wuxuu haystaa dad u taagan oo warshadii xataa dhisaayo turkiya taagan oo yiri anaa kuu dhisaaya warshadda wan banina kaama rabo laakiin ma u baahni adinka golden opportunity adinkeeda ka faa'iidaysta ilmihiina iyo waddankan waa is-ognahay qurbada gabar walbaba oo single mother iyo gabar walbo ilmo haysato waxaa ka guuxaya maxaa waddankan uga maarantaayo ilmahaagii ku lahaa jirtaayo biil xaggee ka keentaa waa is-ognahay we know each other hooyo ahay anigaba ilmihiina halkaanana looga wada qaatay caruurteena jeelashay ka buuxaan waxaa u baahanahay solution iyo xal xalka dhaladaanu ku jiraa gabadhii dhibaataysan oo murug haysoy maanta dahaban ku keenay ka faa'iidaysa dahabkaas dahabka aniga kaliya inaa cuno marba markii horeba waa idin sheegay ilaahay dartiisa uu istaagay ilaahay dartiis waxa markii loogu istaago waxyaabo badan soo galaayo in islaamka looga gargaara soo galeeyso in agoonta wax looga qabtaa soo galeeyso in qofka baahan oo maskiinka ahoo maamo hadda internetka ku jirta waa aragti meel walba ku dayacnahay ilmiheeni badaa wada cuntay maxaa kalifay inay badaa cuntay ilmiheena shaqo la'aan shaqo abuur ma leh waddankii dadaa haysta jeebkooda ka fikiraan qofka fikiraayo soomaali wax u qaba ma jiro waxaan rabaa inaan bilaabo waa ogahay 10 gabdhood oo wada business ah 10 gabdhood oo wada maskaxdooda wax ka wada guuxayaan waxaan u bilaabay inay ugu daydaan waxaan u bilaabay in aniga kaliya ma ahay 100 qof oo gabdho aniga oo kala ahaa maanta ku jiro wadanka oo meel ay wax ka bilaabaan la inay aniga oo kala wada noqonayaan ogahay waxaan ogahay gabadha markay soo baxdo waxay heshay in la cunayo inay dadkeeda ka fikirayso inay umadeeda iyo caruurti iyo gabadh iyo hooyo dhibaataysan hadii aragtay iska hareeynin ay maarakta iyada aqoon ilaahay dirti wax ugu qabanayso maasha allah waxaan ku faraxsanahay inaan gabar soomaaliyeed ahay waxaan ku faraxsanahay inaan soomaali ka dhashay ma fahmaysin I'm very proud be somali wallahi aad baa u jeclahay soomaalinimadeeda maxaa yeelay maanta halka haddaan ku ooyo oo talo ayayaa soomaaliya dhaho kandaraaga cabsan waa ii soo ordaayaan wallahi wallahi kayga xuna ii imaanaay kayga fiican la daaba warkiisa marka walaalayaalo soomaali haddaan quality-gaasaan lahayn maantana qurin iyo qashin kale naga guuxaaya waa inaan qashinkaas qashinka ku darno
مرة بينا أفكي كموجي وحنا نقول حي وإيش أغنى هاي قشن كاس إنا جاربج كقدرنا فريش لايف نلا القصب إنا إسعاونه إنا وحي سقبنه إنا إسكف فكرنه إنا إسكف فكرنا ككل ككل هاي دي سي أبيس إنا يضلين عمل تاسو إلهي نجعليها مركاسو إلهي نوغر جارا نصر نوفرايا مركا ولا ليالو aan isu imaano oo aan wada tashano oo aan wax wada qabsano ani waxaan dhihi lahaa aan wax wada qabsano gabdhayho gabar kasta oo qaarada adduunka afarta qaarado joogtana waa u tagaaya inta idin ku dhahan rabaa gabar walba inaan ku dhaho way iga go'an tahay ani ma fahamteen marka walaalayaalo waxaan idin ku codsanayaa inaan isu naxariistaan waxaan idin ku codsanayaa كبر والبا قبر دك لا يدرس كأقول جيد إني أقعد كبر قبته والله والي سويدنا عقرة والله قف قف أقام واي والي سويدنا يا عني جا قبر بدنا هل كان إلهي درس أن كولا لونا ما أنت فديه قدر حسين آو ما فدي ساق قدر حسين كبر هل كان وحا فدي صو ما علمت عن دباتيسنا وقحوتي جوجي أنا عاني سنين أنا عاني سنين عنها أنت جورج هذا لسه عرض حاملة أحبر كنت هوستير إيجلسو. I think we for the سامان تعاو. والله إن أنا قبيل إسكبرني. إلهي درتي سان كولا لوني. قبيلة تحين واجس يرحل حليني سين أنا أقوني. ساس على ربع سو مالي أنا ولا لونه. قف والبقف كلها كفكره. آخر وحواي وحى بحستي يحوق جاجة أصدقي ستي لما ضع صعوق في عن الدنيا حوق أنا نمبر ون إيه جبر ولا بجبر لك لا تمرك أم شهادة أنت أتك تجي كذا كسر لقضه أو جرجو النظيف يسو أو المها كسي هاي أنت أقترك كجرتو وأصدقه جبر ده سنة ولا جد كم إله ويسو إله أكتي سنة وحى كويا لو ناق بدن وحى كلو إذن شيء جايا كبدها يرب جو إذن شيء جايا أو ربعنا إذن كله حلو oo igubtay oo igamaarisay walaalayaalo ragga u naxariista walaalayaalo ragga xaxmaadaano annaga ayaa raggeeni ay yihiin iska jiita dawdarkaaga cashcarada laga jaftaa bannaanka ha dhigina walaalayaalo midda kale waxaan idiin sheegayaa walaalayaalo markaa ninka erinaysiin ilmaa haysataa shan cunug lix cunug toddoba cunugaa haysataa shantaas cunug iyo toddobadaas cunug aabbahood way rabaan shan iyo lix cunug intaa qalbigooda jibisid قلبي قال كل جاهبي ما كدي كرتا سبحان الله ولا علي يا له شن تعنك شو ودنا قبعا أديك أنا هل ودنا قبتا شن تاس ودنا مركب بروجريسيد أو ودنا هاك كل إلى لسيد كمان من كان شلب وابور ستي مركوي أنتو شن كات لا يهدها هي ستي إسك ججفو إسك ججفو أبوه دواي الغومر آمين أنت أصلاً ولا ليا لو قبلي هنا وآي نو كبر والبابا بحينك أبورنا يسوق دبي لكن الصبر لبرك عذاب أنت أتكتت إلهك وقداي إسكده والله بالله لبرك عذاب أنت أتكتت وايد بت ولا رو إلهك وقداي أسقى أويناي إلهي نينا دبر دكتي وحواي أسقى مال وجوف وجيمبا ولا ليا لو أنت السماء وايد بريا ياي ويلش أنا والله الله يا ويلش الصومالية ده ودو درني ما إسكده عفا مقايض آفري ستان أو كفية كعبتان أو فدي كدير كدريرتان وحبي إذين ما تريسو فدي كدير لا شقيسين فدي كدير إن حبض ما إذين تريسو أرورتينا قبصدا أو قبض المها لقال ما يلا قابا أو داري بوكرية هيا كان إنت أسان لي هاي وحاوم لينا يا إنا هالكاسكا بحصو مع الجعيل كيجي iyo ma aragtay guubaabadii Soomaalida aan u hayay hadaan u soo noqdo product ilaahay barkeeyay waay horba waa idin sheegay waxaan ka qayb galnay meetinga badan waxaan ka qayb galnay xaflado badan waxaan ka qayb galnay tartamo badan tartamada aan ka qayb galnay waxa kamid ahaa tartan lagu qabtay Texas أو بسباس يضعها بسباس كان نمبر ون وقال كمبانية دي بقلال تكون إيسانو تاقنا بانكا وينقريني مركاسي انتي نو إمادين وحي نوغو سوفريستين
إن أنا جدًا رسبيجة رسبيجة أنا جدًا أفرع إذا أنا قيمة بدن إسكت قاجية وديدني كم بنية دي تفتن كي أنا لقلني نمبر ون نقد أنا جم أوجين وحنا لسه حريري نين إسكت أنا ما أشك كومبتيشن كإمامي أو جرمني جوجو وحو سيادتك إسلامك أو حلاشة بوي أنت السيا أو كجدار ديستريبيوتر واي big company waa ninkaas wuxuu yiri 1 million barrel order ah aan ka rabaa because muslima tahay productigaaga halaal ah u haysataa een maxaa la dhahayay certificate kosher ah haysataa kosherna waa leenahay kosherna wuu yahay productigeega wuxuu yiri waxaan rabaa FDA approval haysataa oo mareekana ka sharciyeysan tahay waxaan rabaa 1 million barrel inay ii keentid aan ka qaato jarmana jooga waxaan haystaa jane dan oo ilaa iyo turki ilaa iyo jarmani ilaa iyo holland ilaa iyo maaragtaayey switzerland oo waxaa heystaayo dhahay aan market ah waana xirin yahay linkiisii weli umaana bilaabin waxaa idiin sheegayaa opportunity-ga productigan uu leeyahay isweey huyuuji maraykanka 60,000 oo store oo bilaaw ah 60,000 oo store oo bilaaw ah productigan keen lii dhahay waa just 60,000 below waaya just below waay imagine jeinkaas wuxuu haystaa ilaa iyo wuxuu haystaa 800 stories uu haystaa 800,000 stories uu jeinkaas haystaa waa 800,000 stories uu haystaa marka walaalayaal Australia liiga soo wacay dhowr baaladaan u dirnay hadda markaan kan UK keenayna Australia liiga soo wacay productiga keenaa lii dhahay waxaa idiin sheegayaa or around the world a productigan laga rabaa it's not easy Soomaaliya oo dhan uu ka badan yahay waa hadday Soomaalinimo ku jirto dadka waxaan u soo overgreeyay ay rabaan waxaa maqlay dad dhahaayo $30 million ayba gabadha heysataa maxay rabtaa oo la ordaysaa may gurigeeda fariisato come on $30 million ha waa haystaa haddiiba kambaniga valuegiisa uu $30 million yahay waan today rabi inaan gado waa gadi karaa waa tuuri karaa $30 million-kaas forever anii caruurteydii agoonta u habhableeya waa naga badanta laakiin nin cadaana 1 year gudaheeda oo 100,000 oo milyan ka sameynaya waa yuu ladam inaa 100,000 oo milyan cadaan inuu cuno wax gabar walaashaa ku soo jabtay aa uu ogolaanay adinkoo heli kara soomaali weyn boqolaalkaas milyan inaa adinka jeebkiina kusoo noqoto guryihiina iyo ayeeyooyinkiina iyo awowooyinkiin a u miciinaysaan ilaa soomaaliyaana waa isu gargaarnaa waa is ognahay qof walbaba inta cusulaysa way haystaa adinkoo heli karo maxaa ugu diidantihiin haddaa aniga overka idin siiyey oo cadaanka lalaga jecelooday oo soomaalinimo iyo qiiro igu jirto maxaa aniga iigu soo celinaysaana u leedihiin ma iyada gurigeeda la fariisato hesho yaana u fakarin meel gaabiyaana ka fikrin meel fog aan ka fikirno maalinta warshadan hadda aan leeyahay soomaal gashada la dhameeyo dhismaheeda 500 oo milyan oo dollar ay noqonay waa iyadoo product soo saaray adduunka value la isku dilay waa laga tagay wixii hore laba ku dhufadii waa laga tagay 500 oo milyan warshada maalinta saa loo dhameeyo bay noqonaysaa waa iyadoo hal product soo saarin dhismaheeda kaliya markii la dhameeyo markii warshadaas ay dhaqaaqdo ay wax soo saartana iska badaaga productiyadaana dhowr iyo toban producti weeyaan kana ku bilownay laakiin intaasoo producti baan haynaa walaalkii cabdirasaaq si fiican hadhowto idin kugu sharaxi doona hadduu alle yiraahdo wuxuu isaga sharaxi lahaa inaan ka qaato ma rabo marka waa u baahannahay cunto maalin walba qashin aan cunnaa qashin productigan waa gluten free producti waa taqaanii gluten free gluten free dadka allergy-ga qabo baa cuna waa gluten free sacdiya education ay leedahay iyo cilmi ay leedahay kumaysa keenin allah keenay allah subxaanahu watacaala keenay waa low sugar dadka dibirika qabaa cuni karo oo loogu talagalay cadaanka dibirika qaba waxay u gataan maxaa kaa galay waa low sodium dadka dhiikarka qabaa cuni karo imagine not only that waxay leedahay oo ay wadataa fiber
halosha kugu soconaysa laasatiiba waay laasatiiba waay xaq rabbi bay laasatiiba ka tahay waxay leedahay een allahu musta'aan waxa weeyaan ay leedahay oo kale een maxaa la dhahayay noo wax barso fatiifa ma laha wax lagu kiib gareeyo cuntada markii la diyaariyo kiimika lagu daraa maado kiimika lagu daraa sayse u halaabin waxaas ma laha saddex sano iyo sideed bilood ay shelf life leedahay oo laboratory soo xaqiijiyey oo ay dhaheen maxaa ku samaysay haw hawaa ku gaartaysaan lix bilood one year ka badan ma oosho soos maxaa ku samaysay dhaheen waxaan ku dhahay wax aan ku sameeyey oo aad laboratorygaaga ku heli weydiin maana iga helaysaa allah ma yaqaanaan allah laakiin sameeyey ani ma sameeynin wallaahi ilaahay subxaana wa tacaala asaga xamdigaa iyo mahadaa iska leh saddex sano iyo sideed bilood wax shelf life oo laayo soose adduunka ma lahaayo marka baro dhagtigan baro dhagti ilaahay lagu baryay ahayd xaaraanaan ka ilaaliyey rafaad oo dhan aa usoo maray cadaanoo dhan aa albaabka wejiga iiga dhuftay ma ka harin waa daba socday oo daba orday oo daba orday ilaa aan shelfyadooda wada saaray ma fahmaysiin dhibkaan usoo maray haddaa ogtihiin waa istacjabaysiin anigoo maalin maxaa la dhahayay sambal bixinaayo oo dukaanka inta la ii dhigay sambal bixinaayo aa waxaa la yidhi albaabka ka deg sambala hadda bixinaaya faylaa la iigu jiro cadaanaa fayl iigu jiro maxaa ilaahay qadaray kastamarkii cadaanka ahaa oo faylkii iigu jiray inay ii dacwoodeen joyce milihid ka tag haddii lagu dhaho waa inaad tagtid alaabtaydiiyaan gurtay waa ka tagay kastamarkii aa dhahay saxdiya soosaan rabnaa maxaa yeelay dukaanka organigu ahaa cuntadaana feber iyo dhadhami iyo macaane oola tacajabeen way gadan jireen waxay dhaheen sacdiya soosaan u baahannahay markaasuu dib iigu soo noqday ana waxaan sameeyey contractiyaa saxiixaya arrimo keenaayo markaasaan contractiga ka saxiixoon dib ugu soo celiyey marka beeshin inaad noqotid waayo marka aad business leedahayna shalu i eriyey ma jirto shalu ku eriyey laakiin maxaa u baahan tahay customer iyo lacagaa u baahan tahay iyo dad baro dhagtigaaga aaminsan inaa heshay for that reason asagana contractiyaan ka saxiixay anigana baro dhagtiga sidiiyaan ugu celiyey meeshii waxyaabaha waxay ka mid tahay businesska uu ku baraayo inaa hambal noqotid inaa beeshi noqotid inaa laakiin qofka marka labaad meel adag iska saartid oo tiraahdid yaana isku soo sifaadin mar dambe maanta waa dukaanka ugu seelka badan baro dhagtigeyga dukaankaas ma fahamtay saddex biloodna waa ka maqnaa albaabka iga xirteen ilaa kastamarkii qeybliyey dadkan cadaanka ana waxay nooga fiican yihiin kastamarkay qiimeeyaan kastamarka is number one ayaga kastamarkaa number one u ah marka cunsurinimaa jirto xijaabkaagaa lagugu riixayaa waxyaabo badanaa lagugu riixaya laakiin waxaas dhan dheg jalaq ha u siinin markuu nin cadaanaho indhabluugaho kaadida istaaga ka sii shubo uu wax geysanayo meel walbo adoo islaamoo ilaahay kula jiro yaa ku celinaayo no one qofna kuma celinaayo laakiin inaa aaminsan tahay islaanimadaada xaaraanta a iska ilaalisid ilaahay aa ku xiran tahay subxaana wa tacaala ribo aniga bangi ma tegin weliga iyo allahay maraykanaan joogaa bangi intaan tagay ma qaadanin ribo kredit kaar ma lihi ani idinla hadlaya kredit kaar ma lihi mana rabo waay aan u sameyn waaye because ilaahay maxaan ula dagaalamayaa anoo heli karo inaan inta sabro tartiib waxayga aan jeegeyga ku celceshan karo tartiib shilin babaa shilin ku dhalin karo maxaa dusha iga saaray ilaahay wuxuu raalli ka ahayn caruurtayda aniga maraykan ay qur-aanka iigu dhameeyeen alxamdu lilah marka walaalayaalo waxaan idiin sheegayaa businesskan waa business mucjise ah xaq rabbiyuu ka socdaa wiil walaalo ilaahay aan nahay oo aada iigu gargaara oo cabdikariin xuseen faarax la dhaho maraykan jooga maalintii iigu horeysoo baro dhagtigan aan sameeyey buu wuxuu yidhi xaggee ka keentay saan ku yidhi anaa sameeyey suuye naga daa inaa deeray haddee haigu ma waxaana adi samaysay saana anaa sameeyey suu igu yidhi musaasa haa maasha allah oo yaa xaggee ka keentay maskaxdan waxaa yidhi ilaahay xaggiisay ka timid xaamilana waa ahaa jikadii anoo maalinta dambe ku karinayaan u yeeray waxaan dhahay jikadiiyaan joogaa kumeen ii imo maanta waa u yeeray wuxuu ii imaaday digsi adinka idin laqi karo oo iga dheer oo kuukar weyn saaran anoo maxaa la dhahayay islaantaas gaabana ahaye kursi inta kusii istaagay xaamilana a walaaqaay saas u walaaqaay oo ii imid
هو قصلي مرنا ونحي هو قصلي وحو قصلي وحا أشيقا إني رنتحي هو قابي هو نحي وحو كن حي ماشا أن حاملة أنو أسارنا هي كرسي أن سيفولي كوس مقاري دكسيقا كرسي أن سيفولي ووالا قايا أساقنا نندير وما شاء الله واحد مركز سيريس كيف سودك أنا ولا قايا سود بحرنا انتو سود كلا بحي وحيد حيتي بو يري المهنة هنو سوريديني بالترتيب سودر مركا وحو بحيي كم بني جيغا الله واتي وهلو مباهنا الله واتي وهلو مباهنا وبحيي مركا او بحيي مركا ولا ليالا وحا اذين شيغا سو مالي نمذ فاليو غاي اللي يضحي ايه مارك تاسدا ولا لددك ويهين ايه سيدا مارك تايه مارك تايه ويلكاس ولا لكي هذا الكاسن ايه وناكسن الهي افكيس او بكياني هذا الكيبون نقضي وانين رحيمة wuxuu ila aada farmas markerada ila aadi jiray volunteer ugu shaqeyn jiray waligiis shilin ugu maxirin waligiis condition ugu maxirin soomaalinimada daacadka ah wuxuu ila aadi dukaamo ayadoo baraf tahay oo gacmahaana kogeen aniga isaga oo cadaan ah oo 3 saac loo soconay loo draft gareenay alaabti ila qaadi jiray ilaahay dirti oo ila adeeg jiray marka walaalayaal waxa idin sheegaya soomaalinimadu waa taas without condition ka ah فلانتير جوكتا إلا هبين كان بلاب إلا تودي حفيز كيجي أسقا كالوضع.